مانتا سيدي عدد أهيد وحا قبسومي شركي قولها وزير هذا أشدياش اللوغة هاللو رنتي مهمة ها وحا كميدة هيد طبعا سيدي عدد أهيد وحا لغوك لقاتي وربحينتا أمنيغا سيدو كلا وربحينتا حالة دا كورونا فايروس دالكينا يا وسارة دا عافيمات كلا قد قيستي سيدو كلا وحا لهوركيني قولها وزير هذا أجنديال مهمة كل جود مرحلة وقتية سن أو إلا ددتشي وباهن لا باهنا أي لهور كيني أي كمدي هين هشيس ك إسافقرات كمالجشيكا يكده حيا سومالي يا تركيا هشيس ك إسافقرات كدقالها يكده حيا سومالي توبيا يا أحد جا أساسي دقولها دولتها كلالا دولتها عربية يا أفريقيا كلالا بدأ عسي يقعن كعدمت iya acha dayar ka muhiim oo aan dib ka sheegi doono golaha wasiiradu dood dheer kadib qodobadaas oo ay mid mid u kor istaageen waxay go'aamiyeen number 1 in la khafiifiyo xayiraadii dhinaca coronavirus ee Soomaaliya saarnayd oo 3da bisha August la furo duulimaadyadii dadweynaha international ka aha iyadoo hore loo og yahay inay u furnaayeen kuwa dalka gudihiisa ay hore u furnaayeen dawladda Soomaaliya waxay go'aamisay maanta in la furo duulimaadyadii international ka aha 3da bisha August sidoo kale waxaa la furayaa xayiraadii laga qaaday iskuuladii jaamacadihii ayaa iyagana la furayaa 15ka August waxaa si tartiib tartiib ah mar walba iyadoo taxaddar u jiro adduunka uu ka socdo wave-kii labaad xarunka coronavirus laakiin alxamdulillaah Soomaaliya Muqdisho iyo gobolada dhamaantood wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka heer maamul goboleed laga soo sheegay wanaag iyo inuu hoos u dhacay xaaladda coronavirus waxay dawladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed kula talinaysaa inay taxaddar ka qabaan oo ka digtoonaadaan wareegga labaad ee xanuunka coronavirus isla markaana si loo nooleeyo dhaqaalihii iyo noloshii bulshada Soomaaliyeed waxaa la go'aamiyay in la aad loo khafiifiyo xayiraadda dalka saaran sida aan hore u sheegay golaha wasiiradu dhinaca kale waxay ansixiyeen go'aahdiga aasaasida iskaashiga dawladaha carabta iyo Afrika ee ku hareereysan badda cas iyo gacanka cadmeed oo wasaaradda arrimaha dibadda keentay waxaa la ansixiyay heshiiska isafgaradka iskaashiga dhaqaalaha ee u dhexeeya dawladda Soomaaliya iyo dawladda Itoobiya waxaa la ansixiyay heshiiska isafgaradka maalgashiga ee u dhexeeya dawladda Soomaaliya iyo dawladda Turkiga sidoo kale golaha wasiiradu waxay ansixiyeen maanta gudiyo ay ka sugayeen golaha baarlamaanka ama hore loo golaha baarlamaanka u soo maray oo guddadkii madaxda oo ahaa la ansixiyay kulligoodna wax mudaysan ahaa guddiyada la ansixiyay ama mas'uuliyiinta la ansixiyay waxaa ka mid ah hay'adda tayada dhawrka Soomaaliyeed oo loo sameeyay maareeyo iyo maareeyo ku xigeen maareeyaha hay'adda tayada dhawrka Soomaaliyeed waxaa loo magacaabay mudane Aadan Xasan Barre sidoo kalena maareeyo ku xigeenka waxaa loo magacaabay Aydruus Macallin Xasan hay'addaas oo hadda kadib regulate garayn doonta ama sharciyeyn doonta waxyaalaha dalka soo gelaya badqabkooda iyo waxyaalaha dhoofaya ee Soomaaliya ka baxaya tayadooda guud ahaan hay'adda tayada dhawrka shaqada ay qabato waa la yaqaanaa waxaana la dhisay board of directors ama golaha maamulka hay'adda oo ay ku jiraan wasaaradaha ku shaqada leh ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka wasaaradda beeraha wasaaradda xanaanada xoolaha ee wasaaradda hawlaha guud iyo wasaarada kale ayaa loo dhisay maareeyo ku xigeen labada mas'uul ayaa loo magacaabay golaha wasiiradu maanta wuxuu ansixiyay 5 xubnood oo ka mid ah golaha adeega garsoorka oo sida la socotaan sida loo sugayo ama ay muhiimka u yihiin si Soomaalidu ay u hesho cadaalad golahani gole aad iyo aad u muhiim weeye oo golaha ama garsoorayaasha talacsiya ganaaxa anshax mariya gole aad iyo aad u muhiim weeye sida dastuurku qorayo wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood oo qaarkoodna ku imaanayaan qaab xafiis qaarkoodna sida maanta golaha wasiiradu u magacaabeen ay u magacaabayaan for example dadka qaab xafiis ku imaanaya waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda sare gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga gudoomiyaha hay'adda xuquuqul
insaanka Soomaaliyeed ayaa kamida iyagu xafiis ahaan ayay u tagayaan laakiin xubnaha kale ama garyaqaanada inay ka yimaadaan bulshada loogu talagalay ayaa golaha wasiiradu maanta magacaabay waxaana kamida dadka la magacaabay aqoonyahan Cabdiqaadir Sheikh Ismaaciil aw Haashi Ali Maxamuud Xasan Sheikh Ali Wajis عبدالله علي عثمان حيري عبد الرحمن أحمد محمد أحمد عداني يا إفراح محمود عمر وفي سيفية دون حل كان أي كل فاقين يهين داد آد يأد أقو يهانين أو كحل دير عدالة دي يقصور كأه أي شانتا حمناد أيام الله مغعابي أفرت حمناد اللي من نوحي كوي ما عندونا حفي سيدو دا سيدي آن هاد الشيغي قد يغانا وا ما انت قولها وسيرة واي أنسيحيان sidoo kale golaha wasiiradu maanta waxay ansixiyeen guddiga maamulaya ama hay'adda patroolka Soomaaliyeed guddi ka kooban oo si aad la socotaan sharciyigiisi golaha wasiiradu hor u ansixiyeen la marsiyay golaha shacabka la marsiyay aqalka sare madaxweynaha jamhuuriyadduna dhawaan saxeexay qodob kamidiina uu sheegay in guddigaas oo muhiim u ah dalka iyo khayraadkiisa sidii looga faa'iideysan lahaa in lagu soo dhiso muddo 6 bilood ah 6da biloodna ay deadline taagan tahay maanta xubnaha loo magacaabay gudiga hay'adda patroolka Soomaaliyeed waxa kamida mudane Ibrahim Ali Hussein oo gudoomiye hay'adda loo magacaabay Marwo Aisha Usmaan Ahmed oo gudoomiye ku xigeenka hay'adda loo magacaabay mudane Ibrahim Ahmed leeyte xubin mudane Cabdiqaadir Aadan Maxamuud xubin mudane Ibrahim Cabdiqaadir Maxamed xubin mudane Axmed Haashi Cabdi xubin mudane Cabdi Xafiid Ali Dirir xubin mudane Mahad Maxamed Sheikh Xasan xubin sideed xubnood waa hal xubin ba ka dhiman oo laga sugeeyo inay keento maamul goboleedka Puntland maadaama guddigan qaabka loo dhisay uu yahay in maamul goboleedaduna xabad xabad keenaan iyo gobolka Banaadir iyo laba xubnood oo dawladda dhexe keentay xubnaha saasa maadaama uu ka kooban yahay hal xubin ayaa ka dhiman guddigu 9 xubnood weeye laakiin majority-giisu waa la dhisay 9 ka xubnood ayaa maanta la magacaabay ugu dambeyntii golaha wasiirada maanta kulankoodii waxa la keenay guddigii technical-ka ahaa dawladda dhexe ee Soomaaliya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii hore madaxweyne Xasan Cali Khayre iyo maamul goboleedyadu ay dhawaan ku go'aamiyeen in la dhiso maamulayay ama talooyinka keenayay qaabka ugu wanaagsan ee doorasho dalka looga qaban karo guddigaas oo maanta ka kooban 16 xubnood waxaa la gudbiyo golaha la horkeenay 14 xubnood oo kamida oo ay maamul goboleedyada soo gudbiyeen marka laga reebo maamul goboleedka Galmudug oo laga sugayo inay caawa soo gudbiyaan madaxweynaheedii Mansar Qorqorna uu joogo laakiin dib u dhac yar uu ku jiray oo ballan qaaday inuu soo gudbinayo caawa laakiin 14 xubnood ayaa meesha laga akhriyay oo sida aan sheegay ka yimid maamul goboleedyada dawladda dhexe iyo gobolka Banaadir oo wasiirro ku jiraan iyo wasiirro maamul goboleedyada ka socda iyo xubno kale marka aad iyo aad baa u mahadsantiin shirka golaha wasiirada maanta qodobadaas aad ka u badan aad ka u muhiimka ayaa lagu soo qaaday oo dhamaantood si kalsoonina golaha wasiiradu u gudbiyeen maadaama ay kulligood ahaayeen ajadayaal taagan sida ka electionka oo kale oo ay khasab ahayd in talaabo hore loo qaaday.